Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasii ka wada dadaallo lagu xalinayo xiisad ka dhalatay dilka magaalada loogu geystay wadaad caan ka ahaa. Koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa 12-kii bishan May lagu dilay Sheikh Cali Axmed Faarax Sheikh Cali Dheere oo ka mid ahaa bahda waxbarashada iyo culimada magaaladaasi. Waxaana dilkaasi lagu eedeeyay ciidamada ammaanka galmudug. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagu soo horjeeday dilka Sheikh Cali Dheere, waxa ayna dadkii dhigayay banaanbaxa iyo ehelada marxuumka dalbadeen in la soo qabto cadaaladan la horkeeno dadkii dilay Sheikh Cali Dheere. Madaxweynaha galmudug iyo taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa magaalada Gaalkacyo u tagay sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka dhalatay dilka, looguna qancin lahaa ehelada marxuumka in la aaso meydka Sheikh Cali ee la dilay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka galmudug Axmed Shiri Falaqle ayaa sheegay in isfahan laga gaaray xiisadda dilka ka dhalatay, waxa uuna sheegay in ehelada marxuumka ogolaadeen in la aaso. Madaxweynaha galmudug ayaa ehelada marxuumka la dilay u ballan qaaday in lasoo qaban doono dadkii ka dambeeyay dilka loo geystay Sheikh Cali Dheere si degdeg ahna cadaaladda loo horkeeni doono. Sheikh Cali Dheere ayaa ahaa maamulihii guud ee jamciyadda Imaam Nawawi qaybta galmudug, si gaar ahna waxa uu gacanta ugu hayay agoon iyo caruurta danta yar. Waxa uuna ka mid ahaa dadkaas sida weyn loogu yaqaano magaalada Gaalkacyo. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar.